wareeg qoraxda. Waqtiga horseedka cilmiga ee reer Yurub waxay aaminsanaayeen in dhulku weli taagan yahay bartamaha dunida, qoraxduna tahay midda ku dul wareegta. Qarnigii labaad Ciise ka hor 1512, saynisyahano la odhan jiray Nicolaus Copernicus ayaa daahfuray aragtida dhaqaaqa iyo socodka meerayaal badan oo ka mid ah bax qoraxeedka. Sidoo kalena wuxuu xaqiijiyay in qoraxdu tahay mid aan wareegin oo taagan bartamaha meerayaasha. Johannes Kepler, oo ah saynisyahan u dhashay waddanka Jarmalka, ayaa sanadkii 1609 isna daahfuray in meerayaashu yihiin kuwo wareega oo ku wareega qoraxda, sidoo kalena ku wareega dhexraarkooda. Daahfurka arrintan waxay sahashay in saynisyahanadii reer Yurub si sax ah u sharxaan in qoraxdu tahay mid taagan oo aan ku wareegin dhexroorkeeda, sida dhulka iyo meerayaashu ku dul wareega qoraxda. Eebbe waxa uu hadalkiisa sharafta leh ku leeyahay, Alle waa ka abuuray habeenka iyo maalinta, qoraxda iyo dayaxa, mid kastana falag ayuu ku dhex dabaalan. Haddaba waxaa xusid mudan in Qur'aanku xusay kana warramay in badan oo ka mid ah cilmi falaga iyo arrimo badan oo hadda sayniska casriga ah u ogaaday, taasi oo aqoonta iyo garashada aadamuhu imika gaadhay.